maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxa ay xilki ka wareejiyeen mas'uul waxayna ku wareejiyeen mas'uul kale oo xilkaasi loo soo magacaabay sida uu warkan ku soo diray wariyaha halkaasi nooga soo waramay Xuseen Cabdi Jimcaale. gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyta Cismaan ayaa xilalka u kala wareejiyay gudoomiye ku-xigeenkii hore ee maaliyadda iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Hiiraan Xasan Ibraahin Cabdulle, iyadoona xilkaas lagu wareejiyey gudoomiye ku-xigeenka cusub ee maaliyadda iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Hiiraan Abuukar Sheekh Maade oo dhowaan uu magacaabay wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Hiir Shabeelle. Saraakiil ciidan siyaasiyiin iyo qaybaha bulshada iyo madax ka tirsan degmada ayaa goobjoog ka ahaa hannaanka ay u dhacaysay munaasabadda. Xasan Ibraahin Cabdulle, gudoomiye xilka laga qaaday, ayaa munaasabadda xil wareejinta uga mahadceliyey dhammaan xubnihii uu la soo shaqeeyey, isagoo xilka ku wareejiyey gudoomiyaha uu ballan qaaday inuu la sii shaqeyn doono. Waxaan rabaa marka hore inaan u mahadceliyo madaxda iga sarreysa oo ah oo muddadii halka sano aan soo wada shaqaynay, calafka ii galay inaan halkan ka shaqeeyo. Waan u mahadcelinayaa wada shaqayntii wanaagsaneed ee muddadaas halka sano aan la yeeshay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan maanta caawa xafladan xilka ugu wareejiyo gudoomiye ku-xigeenka cusub ee siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan saaxiibkii Abuukar. Sidoo kale waxaan rabaa in xafladaas waxa goobjoog ee gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyta Cismaan, waxaan rabaa inaan kula shaqeeyo si wanaagsan oo ay ku jirto walaaltinimo iyo qadarin iyo wixii aan ku dhaamo. Waxaan rabaa maamulka waan kama tegin, waan idinla joogi doonaa, waan idinla shaqayn doonaa. Gudoomiyaha cusub ee maaliyadda iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Hiiraan Abuukar Sheekh Maade ayaa u mahadceliyey gudoomiyaha xilka ku wareejiyey isagoo sidoo kale bulshada ugu hambalyeeyey bisha barakeysan ee Ramadaan. Gudoomiyaha xilka wareejina oo u mahadsan yahay sida quraxda badan loogu soo shaqeeyey, anigana waxaan rajaynaa meesha wax u joogeen inaan kasii bilaabo. Waxaan ugu faa'iidaysan rabaa xafladdan, waa maalintii ugu horreysa bisha Ramadaan. Waxaan leeyahay shacabka maamul goboleedka Hiir Shabeelle, Ramadaan Kariim. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyta Cismaan ayaa gunaanadkii munaasabadda soo xiray isagoo u mahadceliyey gudoomiyaha xilka banneeyey kuna dhiirrageliyey gudoomiyaha cusub. Labada nin ee dhinacyadeeda taagan waa laba nin oo Soomaaliya oo walaal ah oo reer Hiiraan. Dowladdii shalay magacaawday ayaa haddana bedeshay. Aniga marka waxaan hadda marayaa markii saddexaad aan ku soo laabtay xafiiska, hadda markaana ayay saddexaa. Dabcan wanaag layguma soo xulin, lakigaasaa noqday, calafkaasaa noqday. Hadda ma dhihi karo dadka beledweyne jooga oo dhan aan u fiican ama Hiiraan jooga, ma dhihi karayo. Laakiin calafkaa sidaa noqday, Ilaahay ha nagu astiro. Waxaan u mahadcelinayaa ninka garabkayga bidix taagan ee aan hore u soo wada shaqaynay, ee sida sharafka iyo xushmadda iyo ixtiraamka leh u wareejiyay xilkii. Waxaa ceeb ah in ganjeelka laga raaracsado, ceeb waay. Waa u mahadcelinayaa sharafka iyo cisada uu ku wareejiyay. Ani waqti gaabanaan wada shaqaynay, waqtigii gaabanaan wada shaqaynayna waa uga mahadcelinayaa sida uu ila shaqeeyey ee aad u asturnayd, si karaamo iyo cise leh ayuu wiila shaqeeyey intii aan wada shaqeynaynay. Xaqiiqa ma aha in boolasi inay iga tahay. Anyway, intaa u dhaafirmayo, waxaan rabaa walaalkii carabi inaan idhaahdo nigow, waxaa tahay nin Soomaaliya dhallinyaraa aqoonyahana, weli waa naga jaanis fiican tahay oo dee anagu waa kaa daaweynaayo jaaniskeeni uu iska gaaban doonaa. Marka sidaad hadda aada u maamushay bahasha, waa si wanaagsan waa kaaga mahadcelinaynaa. ninka cusubna ee la yidhaahdo Abuukar Cabdulaahi, waxaan ku leeyahay soo dhawow, ninkaa dhiggaaga ahaa oo shalay kursiga ku fadhiyey ee aad maanta ka bedeshay, sidaad u maamuustaa berri lagu maamuusi doono. Xuseen Cabdi Jimcaale, wararka RTN, Beledweyne.